إنا لله وإنا إليه راجعون. كل جن وحيد عضلة العداء وحرم بدن أو عاد نوتابتي مركا ويلك سؤال التمكن بشان أو مالين سنين أكو بجناد بان سكول كجيني قلبت أسوأ عفمات غباسية عرورتي كلا قصو قاضي صباح ذي التلاتة ذي هل ساعة سكول كجيني هل ساعة مركا سكول كجيني أسوأ نواط غبا جلاس كيس بان كوف صدي وقصو تجي تمن ساعة مركا المي سوق هذا لهي ويلك وان وايي مركا أنا وايينا محوها إن waxaan ka raadiyay iskuulka oo dhan qasatan isoo maamulka oo ilmo badan ay ku dabaalanayeen ninki coachka oo meesha ilaalinayay waa la hadlay wuxuu yiri wiilkaada ma arkin glass glasskiisuna maanta ma lahayn inay dabaashaan maanta ma lahayn marka maxuu ahaa waxaan u tagay qolada maamulka iskuulka waxaan ku wariyay ninkaas ayaga maq wiilkaas ayaga maqan maxuu ahaa kamerada ay fiiriyo marka waxay dhahayaan kaamirada meeshaas qaybta ku aada meeshaas qaybna wasaqa korka ka fuushay qaybna way ka maqan tahay oo soo marka ma ka fargareey karto iskuulka dhan albaabkana waan ka fiirinay wax ka baxay malahan marka ilaa habeenkii oo dhan aan raadinayay 6 saac iyo abaaf marka ehedan iskuulka kasoo tagay Bagland police station aan tagay waxay dhahayaan waa missing child marka 24 hour after 24 hour afar laa tan saac kadib waa loo baahan yahay aan rabad garay karna inoo meelahan kasoo baxa laga yaaba marka habeenkii sidaas ay ku dhamaatay subaxdii waxaan iskuulkii tagnay meesha dabaashaan ka baarnay mar labaad waan ka weynay macallimiinta aan weydiinay waxay dhahayaan anagu waxba ma hayno ilmihii iskuulka shala galab ka tagana inuu raaci u gaari kale oo inuu gaari kale inuu iska raacana wax macnaha jawaabaha nagu soo laabta ma jiraan waxa ku horeysa markaas waxaan wacanay qolada maxaa u ahaay أد أدي أد نوسع ذي خير الله سيو سيدي بسنس كوميونتي كواس إنه يمدين حل بعنا ذا وعني هذا مرضى وأنا قصة ضاحن لكن مرضى ما واحد إنه يمد MCA قصلي إنه يمد نكلي راد دبر مركا باقل على ميلستيشن عتقني قال ذا عرور تان كار ريبورت قريني كبعدنا واحد تقن قريب تدي CIA DCI واحد نقول يا مركا أنت استدمنت إذا أنقرين وحال جاري لحسا عيبر لحسا عيبر مركا جاري مركا واحد إن دت بعنا قدرينا سكولك meeshiina fadhiya jawaab badhelisiin marka 7 saac marka ay ahayd qolada iskuulka loo diray waan soo waceen waxay dhahayaan wiilkii meeshaana laga helay qolada iskuulkana waxay leeyihiin 5 saacan qasoo bixinay maxuu ahaay biya marka 5 saacdi kasoo bixiyeen 7 saac la jeego waan soo wici kareen kama soo bixin wiilka meel baa lagu qariyay marka meesha tagnaa dharkiisa ma qoonayn wax biya ku dhaha uma akeyn dhaqtarkii baarna uu cadeeyay wuxuu yiri 40 daqiiqo ilaa 3 saac kama badan kartaa ninka inta biyo ku jira waxaan daneeynaa hoona anagu aan macnaa boqolkiiba 90 aan isleenahay dhacdadan meesha ka dhacday iskuulka iyo macallimadiisu way ogaayeen sababtoo ah macallimada markii aan weydiiyay waxay tiri 8 saac iyo 40 9 saac iyo 10 9 saac iyo bar adiga war isku dhaxyaca baa cunugay ugu dameysay markii ugu dameysana mustaqbal uu aaday mana soo laaban ilmaan u diray waa ka dhiga adeegay adiga ka bacdin aanan raalsho waan waayay is inta markii ugu tiray waxaan ku yiri cunugay hadii aad raalso weysay waartii maxaa u soo weysay markii waxaan u maleeynaa inuu meelahan ku jiro iyo waraa macna lahayn inoo sheegtay marka maadaama kaamirada la fariye la diiday macallimiinta aan sabood ka weynay waxaan aaminsanahay cunugay biyaha markuu ku dhacay inay ogaayeen ay arkeen oo si ogaalay ay u qariyeen بعدنا لامها أمن أي حق أو قصص عارين. isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la'aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta probiotika iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doktoraysa qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic